بنامباح لغو تاقيري اي دولد دا فدرالك سوماليا ويكاسو قيب غلين بلشادة قيبه دا كلا دواني ماملك دقمدا بار ديري ايا واحا وكدا عاي دقمدا بار ديري قبلكا قدو سيد واركاني انو قصو ديري يحيى عبد الرساق صوفي لغو تاقيري مدحوينها سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو ايا كدا عاي دقمدا بار ديري قبلكا قدو يدو بغلال دادوينا او كاقب غلي بنامباحان اي سعودة الكمارين ودوين كواوين اي مقالة بار ديري قار كميدا او دياشا داقن كدقمدا بار ديري ايو قيبها كالدوبان اي بلشدا او كاها اللي بنامباحان ايا موجيه تاقيري دا اي وحيان دولادة فدرالك سوماليا اي وهو قاميو مدحوين اي محمد عبد الله فرماجو ما أنت وحوي ومالين وين ساد أكتين بصدق دن صنا سوالي كمادي عند دولة هذا كتير تاني وح كتير الدولة شيشايا أشغيو ضكك كرت كورة مبدؤ عن كشغين دولة فدرال كم ما أنت عرف كثر الزور وحيلات مد ودن النبو على جامعة سوالي أنا يو ترى سقى عن سطعي صدق على سنة وحوم رايح يا دولة سوالي يا horumarkay gaartay waxa ka mid ah xagga deganaashada haday shaqo tahay haday banaanka tahay haday gudaha tahay xagga deganaashada maanta waxaan u soo baxnaa banaanka u taaganahay dawladda federaalka taageersanahay oo taageerayna iftiin baan noo baxay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada baar dheere maxamed wali yuusuf qorax iyo gudoomiye ku xigeenka degmada axmed xiish cartaan iyo madaxa arimaha bulshada degmada baar dheere maxamuud ibraahin salaad fara dheere bulsho weyntii ku noolay degmada baar dheere waxayna maanta isku soo baxeen inay muujiyaan shucuurtooda markii ay arkeen dadka danleyda ah oo aan ka turjumaynin qaranimada Soomaaliya u shaqeynayo dalalka shisheeye iyo caloosha u shaqeysayaalka markii ay ku fooriyeen kalfadhigii baarlamaanka uu furay madaxweynaha qaranka Soomaaliya in ayna u baahnayn Soomaaliya inay gadaal u socoto kala duwan sida aad shucuurtiina u muujiseen sida aad uga falceliseen arrintii faalxumada ahayd oo maalin hore hoolka baarlamaanka ay ka sameeyeen nimankii danaystayaasha ahaa oo shakhsiyaadka ahaa oo ku kacay waxa aan loo dirsanin oo aqoon waayay wixii Soomaaliya ay u dirsatay oo ay ka sugeysay waxaan leenahay nimanka xildhibaanada ah oo meeshi ra'yi iyo talo dalka uu leeyahay iyo hor usocod laga sugaayey nimanka foorida la yimid meeshi wixii laga sugaayey foori maaha waxaan u dirsanay inay foori maaha waxaan u dirsanay waa talada dalka oo horey waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo dadka sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan iyo mudaharaadka iyo taageeradan iyo banaanbaxan aan u muujinayna madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre oo runtii ah hoggaamiyaal ay ku qanacsan tahay ummadda soomaaliyeed oo dalkan wax badan ka qabtay wax badan ay u dhiman yihiin oo aragnay inay qabtaan aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa ka soo qaybgalkiinni iyo niyad wanaagiinni intaa kadib waxaan maanta halkan u joognaa inaan taageero u muujino garab istaagno u ducayno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo runtii ma ogolin in dowladdan la dhibaateeyo shantii qof ee firinbiga watay waxba kama dhibayaan waxna kama bedelayaan ummadda soomaaliyeed hadafkeeda iyo halgankeeda yaxya cabdirisaaq soofe rtn magaalada baar dheere